مايركا دقمدا بلقبلي محمد عبد محمد ايا بلابي قرشان لغو هرو مرين ايو دقمدا بلقبلي هدبا قرشان لغو قيمين ايو اسلام مرحان تاسين لغو ايغ ايو ودالبا كيلومترو لغنس ايو قدها دقمدا بلقبلي ايا وحا كسو قيب غلي مايركا دقمدا بلقبلي برا سابكو قبل كهود ايو وليبا اجني رو داداسي قيمين ايي يا وليبا برشادة كونا قان قبل كهود وغوري وحال كاسي كهالي برشادي كالدوري دي هال كاسي كسونا يا وليبا إجنير دي كوهولنا وطداسي وقف صوما مركا دادك ديگان كورد الشي يم مامل كودو اي واح ودا قفصدان وحان دادك ديگان كبالي كبورين لها انا كقيب قاطان وح قبضك قبل كهود سيو ونقضو قبل لامي لا وقبل كرياتي سومالي لان آن لهين لامي marka dadweynaha gobolka wada ku boorin laha iyo haday neef ariye bixiyaan haday waa 300 kunton guri oo ala neef bixiya 1 kilometer oo wada 1 kilometer oo daamura ayay ka feedisa marka waxaan leenahay gobolkeena inuu hurno waxaanu hayno markaas uu maayirkuna wax qaban karaya waxa la ilaalaa aniyatu niyya waxa la ilaalaa muqtarinan bi fi'lihi يعني نكو وحن ليس نايس لا وحن ليس نايس لا وحن لكن النية النية مقترنا بفعله فعل كذا للراعيو أي لو بان هذا وحي الجواب هذه ما يرد البات لي وحن ليه يا لامي أدبان ويدكم ما أدبان كل ما نقلنا برصاب كي ما يرك أي مسؤولين تقولك وهول في عن أنتي أي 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 شوبين كقبتي سيدو كلنا أركيسان دردر جلنتي يوم حنكل هذا هرمرك الصعدة waxaan ognahay in gaadiid badan ay noo soo socdo runtii sida cagafyadii oo kala duwan rugleedii haday tahay iyo gareerirtii haday tahay sida gaadiidkii kale ee iska rugooyinkii waaweynay qalaabidii waaweynay maayirka degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed ayaa fariin u diray bulshadii kala duwanayd ee deganayd hareeraha wadadaasi la dhisayo waxaanu sheegay inay ka gurtaan alaabahooda maadaama la bilaabayo wadadaasi waxaana ka mid ah dadkiisa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khadar oo waqtigiisii noo horay nala siiyay loogu yimid halkaa si uu u qaado sarfiga wadada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka waxaan doonaa wadadii Baligubadle lixdiisa ee u kala socotay bari iyo galbeed iyo tii uqooyi socotay agiisa inaan dhawaan bilowno hadduu Alla yiraahdo si aan u bilowno waxaan doonaa inaan ka horreysino horta sarfeygii aan u qaado khadar injineer khadar waxaan markaa bulshooyinka degan magaalada Baligubadle aan ku wacyigelinaya ama aan ugu baaqaya inay ka qaataan barandayaasha wadada soo galay inay ka qaadaan oo ka sii xabam urursadaan waxaan kaloon leeyahay amaan ku boorinaya in guryaha wajahadaha suuxiga ay iska mariyaan rinji cidii dib isku sameysan kartaa ay dib isku sameeyaan oo inaga qurxiyaan magaalada hadduu la yiraahdo bara saabka gobolka Hawd Axmed Egeyare oo geestiisa sanwar halkaas ka hadlay ayaa yiri baadna waxaan u mahadcelinayaa maayarka Baligubadle iyo golihiisa deegaanka oo dardar cusub maaratay bilaabay inoo keenay maaratay inay maanta wadada tiida ee xaggaana Hargeysa ka qabata xaggaana Salax lagu ka qabata laami laga dhigo waxaan rajaynayaa insha Allahu in yooman ma maalin maalma ka mid ah aynu arki doono iyadoo halkani laami tahay iyadoo biyuhuna hareeraha ka marayaan Baligubadle qurux badan oo loo soo dalxiis tago oo loo yimaado ayay inoo horseedaysaa wadooyinka aynu bilaabayno ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay haynoo aqbalo